أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان دتوينا قيمة قاية لأ الدنيا الدلعادية ميرو البو أسينكو سوكونتان كسو دبادة تلفزيونك عالميغا SBTV استوديا دهمر كاسي سينكو كو دل كامريكانكا واحل يدي وربيه ما عالمكا كشال قوية عيا لديري وربيهن تتدواد كان أيسي توسين سوتيو يعنو أه مختار أمريكا يو مدينة إبراهيم wararka aniga todobaadkan si ka targalniya daawadiyaal may ka mid ee aad salaamay aniga waxaan jannada ka beesha oo ku sii maayaa digo idinka qabloonay waan qaadanay dad aad loogu soo dhiibtay si nadiifnimo la noo keenay waxaan waa aragnay iriga dalban iriga aan dalbaneen waan la soo gaday haddana waa ka iriga aan gacanta hayno kana asiga macal solarkii macal batteriyaashii wixii walaal la soo gaday walaalayaal waan idinka gudoonay annaga oo ahaa ciidamada militariga xoogga dalka soomaaliyeed waad dhammaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Abdiwaare ayaa safarkii asaga ka maqanay Beljing dibsanka ka naqday magaaladaas ee Johor ee dalkaasi Soomaaliya xalfad naas nuujin ayaa la qabaday magaalada Kismaayo dalka Soomaaliya Nuujin ayaa la qabaday magaalada Kismaayo dalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliya Itoobiyaanka ku nool yahay xariyashas ku xudutiga dhadhaab ayaa banaanbax oo cabasha soo ku horjeedan ka soo biyaan dowladaasi Itoobiya qarax ka dhig dalka Afghanistan dadna ka dhimid dadna ka dhaawacmi doorashada dalkaasi Zimbabwe ayaa ku guuleysatay madaxweynihii hore oo talada hayay ee dalkaasi to Zimbabwe qalaabta dhaqaale xariirka indhaxeeyay dalka Mareykanka iyo Turkiga hay'adda caafimaadka adduunka ayaa ka digtay in cudurkii lankasay Ebola ayaa mar kale la sheegay in asaga dib u ka faafa doono ee dalkaasi to Congo warkaasi war lamid ee siinayna balse qadar yar wax yeesina baqaar weyn hadaad furato beecaadu jabiso bulshada bayaan kama maaranto barku bidaamayso bulshada u beegan baan baafinaya ee SBTV madawateen arwo iyo dukaan bar iyo hotel baraha bulshada ganacsiga baarbaafintooda lagu baagay baa idinku bayaaninaya ee bulshoy beec waa baab badankiinuna u begeysaan duwis wacno dabacsan daacadnimo dadaal ku dheehan dal iyo dibidba SBTV u toono SBTV waxyaabaha ay ku qabanayso waxa ay ka mid ahduwista aroosyada duwista xafladaha duwista dhalashooyinka duwista meherka iyo dokumentiska dalabkaaga dhiibo oo durba daawo dacalada adduunyada dammaag ilaa dalkii hooyo daaraha ganacsigu waa halka lagu durbaan garaacayo SBTV xarunta horumarinta ganacsiga iyo soo bandhigida hormuudka nolosha SBTV qadarkaasi to adeega bulshada hadii aniga heeganka sii gudubna may gudugalaane barnaamijka SBTV waa kii todobaad walba ninka barnaamij jirteen barnaamijka SBTV todobaadka aniga se qaadanaya may ka mid ee daawadayaal may sheenoy dhalinyarta halaaweyn qurbax markaas ay ku nool yihiin in ayaga halaawan ama fasaada haddaba barnaamijkaasi to oo yaa aran ka xisaabsan da oo falankan ay seen ka targalni mayna ka deysad doontana wararkeena ka dambeeya balse intaas ay may ku horeysaan wararka caalamka oo aan akhri doonya wariye mudka
sunta muqtar america warkayna caalamka todobaadkan ay tunisiin ka talagalnay may kamad ah hay'adda qaramada mudoway ee caafimaadka qaabilsanta ee WHO iyo markale ka digti in cudurka ebola dib aan ka faafo doonya ee dalkaas ee Congo mar dhow iyo la sheegay in 7 ruux ka dilay cudurka ebola ee dalkaas ee Congo inta ka horna ma la sheegay in uu cudurkaas ee dhamaatay ilaa 37 ruux kuwa kalena ilaa hadda lan ka shakiisan yiin cudurkaas ee qaaden hay'adda WHO iyo dagaal ila jirta in sidii iyo kicirabtir fadi ama iskaleetay sidii aan ku horseed fadi cudurkaas ee ebola ee in badan basa ka naqnaqadii gobolkaas ee ama goboladaas ka tirsan yahay ee dalkaas ee Congo madaxweynihii hadda haadarkan talada hayay iyo marka la dib lan ku dooraday ee dalkaas ee Zimbabwe aan iraahde doorashadii ka dambayntii ka dhidhi ee dalkaas ee Zimbabwe caasimada Harare ee dalkaas ee Zimbabwe iyo dad badan isku sabanaan baxan sidii iyo san dhawaan madaxweynaha cusub ee hadda haadarkan ee la dooraday ee dalkaas ee Zimbabwe doorashadan ee hadda haadarkan ka dhidhi dalka Zimbabwe iyo nagadaas ee tii ku horeeyay oo mid dimuqraadig ah ee hadda haadarkan ee dadweynaha doorashada isku sabanaan baxan sidii iyo codjoon dhibidan mayna ku dooradeena madaxweynihii ku horeeyay ee hadda haadarkan ee xilka qabadaw ee dalkaas ee Zimbabwe tan iyo xilligii xoog xilka lan ku tuuri madaxweynihii talada hayay ee Mr. Mugambe Mr. Mugambe iyo ciidamada xoogga dalka Zimbabwe iyo ka qasabeen ahaa inaas xilka iska cazilo isagoo jiray 91 jir kadibna may ninkan hadda guusha raacdi oo doorashada kasbaxay iyo si ku meel gaar ah xilka talada aan hayay ilaa iyo lagsadeerado ilaa iyo lagsadeerado oo iraahde doorashada hadda haadarkan ka dhidhi ee dalkaas ee Zimbabwe may nagadeen madaxweynihii uu ku horeeyay ee hadda haadarkan ee doorasho ku guuleysado ee guud ahaan ee doorasho walba ka dhidho ee dalkaas ee Zimbabwe kooxda islaamiga ee lankasow ISIS ee waddanka Afghanistan iyo ururka Taliban iyo iska farsaarin todobaad kala sadhaafay mayna ururka Taliban sheegana in kooxdaas ay tahay iyo ka dilan in ka badan 100 ruux kuwa kalena ka dhaawacmeen ururka islaamiga ee dawladda islaamka lankasow ee ISIS iyo ku howlgalooyeen waddankaas ay tahay Afghanistan, Pakistan, Iraq iyo Syria balse ururka Taliban iyo ADD san horjeeda kooxdaas ee tahay ee ISIS la magac baxday oo hadda haadarkan ee tahay ka tala galooyan ama gacan ku haynta dhul ballaaran ee Afghanistan ka tala jiraan inay ka qabsadaan balse Taliban ayaa sheegay inay jab ADD aan ballaaran iyo ka jeesidan weerar culus iyo ka qaadeen ururkaas ee tahay dawladda Islaamka ee ISIS lankasa oo in badan ba ku howlgalooyan dalkaas ee tahay ee Syria isla waddanka Afghanistan iyo ka jirna qarax ka dhigay masajid kiyala bariga Afghanistan gaar ahaan ba masajidkaas ay tahay iyo ku dukudaan kooxaha ama qabaailada shiicada masajidkaas ay tahay iyo la kadili qaraxgas ka dhigay 25 ruux kuwa kalena ka dhaawacmeen maamarku uu ku horeeyay tii masajidada shiicada bartilmaameed ee qaraxyo noocan oo kale ee lan ka jeesada gudaha dalkaas ay tahay Afghanistan dawladda ayaa sheegtay in baaritaan horley isubi doonto oo saar doonto oo talaabana ka qaada doonto cidii ka dambayday qaraxgan hadda haadarkan la ka qaaday ee masajidkaas ee Kiyala bariga Afghanistan illaa hadda ururka ISIS ama ururka Taliban cid sheegtay ma jiraan qaraxgan ee todobaadkan gudaha ka dhii ee masajidkaas ee shiicada aan badanta ee la ka qaaday oo ka dhamaatay 25 ruux kuwa kalena ka dhaawacmeen xariirkii aan dhahayay dawladdan ee Mareykanka iyo dawladdaas ee Turkiga iyo Baryahanba ee deed aan sii xumaaday kadib markii dawladda Turkiga ee maxkamad saartay wadaad oo baadiri ah ee ku howlgalay dhaladii dalkan Mareykanka wana ku howlgalay dalkaas ee Turkiga wadaadkan baadiriga ay iyo la kaseeyay in uu soo ka qayb qaadaday ama taageeri ururada argagixisada ee dawladda Turkiga ee ADD san ku horjeeda asii ahaatee ninkan ee tahay xabsi guri la ka xukumi balse dawladda Mareykanka iyo ADD arintaas ee tahay aan ka xanaaqdi mayna cunu qabateen sukurugtay saraakiil ka tirsan yahay dawladdaas ee tahay Afghanistan gaar ahaan bal ma saraakiil oo ADD aan ku dhawaan madaxweynaha hadda talada haye Mr. Recep Tayyip Erdogan
asiyaate wasiirka arimaha dibadda aan iraahdo wasiirka arimaha gudaha ee dalka Turkiga iyo sheegay in wada hadal toos ah hadda xaadirkaaneeytay ilweeldhadi wasiirka arimaha dibadda ee dalkaaneeytay Mareykanka minus la meeldhikeena sidii xariirkan hadda xaadirkan xumaaday dib lan ku soo noolay fadhi oo wada shaqeyn toosna iyo weeldhad fadan Washington iyo wadankaasaytay ee Turkiga oday dhaqameedyada iyo salaadiinta ee reer Soomaaliland iyo go'aamo cusub sa ka saaran ahay dagaal beeleedkii mar dhow ka dhii wadankaasaytay ee Soomaaliland dagaal beeleedkaasaytay iyo dad badan ka dhimaday kuwa kalena ka dhaawacmeen hanti far badan la kashalboobay balse oqaashi iyo salaadiinta iyo oday dhaqameedyada ee Soomaaliland iyo may ka baaqayna in dagaalka si in ka dhaqsi badan la roojiyo xukuumad cusubna sa ka saaran shirkii baryaha mandareeray xukuumadaas ay tahayna may kamad ay in maqla shalqaado halii tir ahaan la iska shaldili dagaal beeleedkii mar dhow ka dhii Soomaaliland hantidii la shalboobayna dib la iska sanago iyo hubkii la shalqaadadi cidii xukunkaas cusub ee hadda xaadirkaaneeytay aan ka had gudubtana talaabo sharci ah la ka qaado doon oo hal meelna la ka wada jeesada doonado maya markii uu horeeyay dagaal beeleed ee Soomaaliland noocan oo kale ka dhiyo balse shirkaaneeytay ee heer sare ahay iyo qodobo oo aad muhiim ah ayaan sa ka baheen taasoo lanka baaqi labada beelood ee ka shal dagaalamayeen Soomaaliland in si in ka dhaqsi badan ba go'aamadaas ay tahay u fuliyaan warka in caalamka todobaadkan ay tahay inuu si in ka talgalnaa intaas ay ka agya yaanu way wariyay mudka SBTV Burlington Vermont SBTV kaas may kamid ahay wariyamudka oo warka caalamka nin akhriyay way hay daawad yar intaasna ma in kala socday tan telefishanka caalamiga SBTV studio dhex markaas ay isin go'o ee dalkan Mareykanka eedamada ku xulgalooyeen deegaanka Saysan Gooni ee Jubaland gaar ahaan ba kuwa xirada 43aad weerarkii ka dambeeyay KDI ayaa ururka Al-Shabaab askari kamid ah ka qabtay askarigaas oo tusaale jeeday deegaanka Ismaamoote hadaba askarigaas ay too ayaa maanta la ka toogaday degmadaas ay too Jilib mana la ogeyn sababta ay aan toogadeen balse hadaladiisa markii adag dhageysato ama ka dareemaysa in asiriga cabsa badan iyo walwal badan markaas ay too in asaga ka muuqanay tahay in asadiyo mar walba soo baxa way isku dayay halaan cabsa ba iyo soo haysi meeshaasa daraadan markaa qarahay balaan la soo beegsaday shabaabta la soo beerartay intii aad toobarka ku jirteen waxaad ii sheegtay in muddo 3 bilood toobar aad qaadateen toobarka markaa dhameysteen kadib maxaa la diin siiyay qori bayna siiyayna qoray kiinal soo wada baa eedo baarkan ku nalo keenay waxa kale lagu siiyay wax kale lii siiyay majirtaba iyo $100 oo bishii daraad oo lii siiyay wax kale lii siiyay oo wurta majiraan hadalkaagu waxaan u fahmay markii aad toobarka ka baxdeen kadib waxaad idin ku soo shubay deegaanka baarka haa markaa toobarka soo dhameeyay in baarka baan ul soo shubay ee muddo intee leeg ayaad ku sugnayd hada deegaanka baarka waa bil baan ugu joogay bishii taa iimaad maan bishaan hayaada lii keenay balse aan ka dambeyntii ayaa sugeertay maanta in asigarigaasay too la toogaday mar asiga wareysi ee ururka Al-Shabaab ka qaadan ayaa hadalo shamay ka mid ahayna sidatan marka hore waxaad ii sheegtaa magacaaga oo saddexan da'daada iyo halka aad ku dhalatay jaamac Sayid Cali Ibraahim waxaan ku dhashay Ismaan Moote degmadii waa Jilib waxaa laga soo qabtay baarka Sangoon aan nool jiray nimanka Jubaland waa gartay marka hore da'daada waa imisa adey waa 24 da'diya waxaad ii sheegtay in aad ku dhalatay deegaanka Ismaan Moote oo Jilib hoos yimaado goomaad ku biirtay ciidankan aad ka tirsaneed ee murtadiinta ah muddo 3 bilood baa aad ku jiraan suuqa joogo xamaalid gaar gacan riyahay suuq liyu afduugay oo liyu geeyay ciidamadaas dhahdooda anoo raali aan ka ahaynay ciidamadaas ku biiray muddo 3 bilood aan ka soo baxay baarka Sangoon anabar aan ka ahayn qarax iyo balaay nal soo beegsaday muddo 3 bilood ka hor shaqadaadu maxay ahayd gaar gacan iyo rutiile foorna ruuti baan dub jiray xamaali baan aan jiray hooyo aabba oo shaqaysna hooyo aabba Ismaan Moote uu tagay ayay baa i korsatay Ismaan Moote uu tagay uyug baan biilinay gaar gacan li iyo rutiil haas baan aan jiray suuq dhaadis baa lay waday oo ciidmagaas dhaxda lay u dhagiyay anoo raaligiina ahaynay waan aan ku faraxsanaynay lig soo qabtay baarka Sangoon xaggee marka hore ka shaqeyn jirtay oo shaqadaada xoogsatada aad ii sheegtay inaad tahay xaggee ka howlgali jirtay foorna ruuti baan dib jiray xaggee ku taalaa Kismaayo dhacyada muddo intee la eg ayuu toobarkeedin socday muddo 3 bilood oo toobar noo socday booliiska haye kadibna
بارك سنقول أنا لك أنا بالمية أنجوي دخل إبلان السبب أكسدي عويل كي إيك الأردي كده بن بارك سنقول عليك أنا خرح إبلان السبب أكسدي مدته بالأي هذا عدوك جوجين دجان كان بارك دولت كمجالات كسمايو وير كان مد أي كهوري حلق وير كسودع قمت مياكو سجنت ما كسمايو بنجوي مركزين واقرتي مركا مدو حاد إيش هكذا مدو هل بل إنك كسرنات ديجان كبارك حاجة نلاش عيدا كمش جوج سدائهت أنا رحمة النتيجة لها ناي محي عن جرين وبريس كان أنت لعنا خلال كان يدقر أنت أسبع عن جرنا نورجر أنت أتكسرنات مدو بلا يا جوج ديجان كبارك دجال يا مش كدعي بالتفاصيل نجسي دجال ذي دعي أنت أتبارك جوجت أنت بيش لي كان ده دجال إبلا بالأم خبسين بقى تي قرحان إبلا عبين كي نرسو بيكسي ونرسو بيراري أو بيلي ساحبين تي إيغة تغياني وحي نوغو مقالا إن عيدا مدى يودا جوغي ديغان كبارسون قوني دحضو دا قراف او كدحيي أو أي أكلا صفتين جبلان إي فدرالك تام حانوغي شي كرتا فاجر تاي تاسي فدرال إي جبلان إن أكل بحياني أسكو سودوانا نهدن محالا إسكو قبتا حلقا وحد النتيجة إسكو خبت يعني مجرد شخصا بسبب إسكو خبت يعني أم مدنونا كأهين أسكرت ودن بفدرالك وبدن أم مدنون كأهين أمر ابن دهين أنت عاد ماشي جوكتين عيدا مدى مريكن كو كينياتيغا يكو يتوبيان كيك اسمهي جوكو حليو أي قبت إيمان جرين مجرتا وإيمانين هل مربا إيمانين كمسو دانا دون ويسو لابتين تراهان عيدا كيميد مريكن كينياتيغا يتوبيان كميقا إيجاريين محيسا كو يمادين ماشا فقاريال بيوتين بابورتي يوتين نوعي أهين فقاريال مبين فورا ومن لا يجربوش واز بيوتين مركا حرادة عيدن كجوغين ما يسسو قارن سراكيش مركا عيدن كوقابشنا ديغان كباركا مجرى وحكو لما أها أولاد حمري عيدن مدى عدان كأها إيماشي يميت تاسي أمشي وكوري ما أركن ورده مركا مركي أو سراكيش عيدن سولابتين وح وربحين أه أو عيدن سيين أو وحيالاه لقلاسو هاد المجرين ما يربحين كما هاينا وقرتي حارد سيهد مركا وركوي ده الملايب اسكو قد قانا أفوبي بانجيو بوندي ده ملايب اسكو قد قانا اسكو قد عنا فلنكا دي برمامش قد مدنا مقلن سي إلاي ده حدا ده سوب اسيق بحن لايب فلكيات كجري وقرتي مركا نوحان وصو لابانينا اسنين تيلا صور دافي انتا لغو سوق منكور ماشا وير ايا كدعي سيدي واحد عين بل نوشيك وقر ده قرح ويكو سوق بيسي يعني حرد ده حدا قرح بلل سوق بيسي markaji aan soo nibdaanay horta jiif kasoo kacay waxba ilmu jeewan dadka dhan waa iga galtay keenay intaan soo baxna BL kaas iyo jilbaha ii gaaray bangalay xuriyaashu wabeen ba isku wada eegsadeena ayuga dhishiiko iyo balaay barto mulug soo gaaran booy ordeena ayuga ay ku ordeena shabaabta ba soo gashay marka al shabaabta arkay aan soo baxay walaayaatahay walaalaha ayaan u yiray aniga qoriyiga ragii saaxiibada ahaa ee aad wada joogteen deegaanka Baarsan Gooni xaqii ku dambeeyeen waa igu ordeenba haye aniga kaliye meesha cid lagu noqday qaabkee lagu soo qabtay bal tafasil naga sii qaab kuliye soo qabtay maand oraadeed qaab maand oraadeed oo macna aan la jaalay shabaabta ma aheena haye habad way wada istaageen dadka dhan way kala tageen xuriye li soo qaaday waxa badaa jirkiga markaa biya ku jiray intaas iyo dhaadeen danka kale maamulka Jubbaland ayaa ilaa hadda walwal bixin malka hayo afduubmada laga afduubay askarigaas ee too ka tirsanaay xirada 43aad ee Jubbaland danka dambeynta ayaa la sheegay askarigaas ee too markii ayaga wareysiga ka qaadeen isbuuciyo kadib in ayaga ka toogadeen deegaamadaas ee too gosha dhacdadan foosho xun ee dhidii ayaa ilaa hadda maamulka Jubbaland wali warma ka jeesana balse wixii ku soo kordhiisuma may ka deesid doontana idaadeena dambe magaalada Kismaayo hadii aanan gudubna may ka ina warbixinta ee jaaliyada Soomaali Bantu ku nool ee dalka Mareykanka ayaa an ka deeqeen deeq lacageed markaas ay too ciidamada xirada 43aad oo fronta fadhiyan ee Sanguuni hadaba warbixin arintaas ay ka hisaabsantay aanin haye wariye Dab Yambe.
qurbigalka wadanka Mareykanka ee beesha Soomaali Bantu iyo lacagaha ku soo taageeray ciidamada uga dalka Soomaaliya qaybta 43aad kuwaas oo ku sugan deegaanka Barka Sanguuni lacagaha soo markaas in kala galan in ay baahoyinkooda yaryar ka daboolan lacagaha ayaa si nabadgelyo ah lagu soo dirsii ciidamada uga dalka Soomaaliya saraakiil iyo sareyt kuwaas oo markaas ku sugan magaalada Kismaayo ay ninka mid ah ay dadka markaas lacago la ku wareejiyay Cornel Madey Usmaan Kasamela Abdul Mayo Abdul Rasuulo iyo sidoo kale Dr. Maktub isla markaas ayaa ayagana may sameeyeen in lacagahi dibanka naqa mas'uuliyintii iyo markaas ku soo wareejiyay mayna dalbadana in lan ku soo adeego waxyaabaha markaas iyaga aan baahnaan mayna sheegadana sida solar battery infector iyo charger jeys wadada iyo sidoo kale erin oo markaas iyo ka aamayaan duurka mas'uuliyintii markaas lan soo wakiiladii lacagahi in iyo gaarsiin ciidamada ayaa haddana si nabadgelyo ah baan magaalada mayna soo adeegana waxyaabihii markaas dalbadan askarta mas'uuliyintii inkasta sareeyti oo lacago ku wareejin hadan dib ugu soo nagan mayna soo gadana lix neef erin solar infector battery iyo charger jeys wadada maantana mayl lan rooge in si nabadgelyo ah la gashal wareego waxyaabihii markaas la soo adeegidii ayna goobta goobjoog ee Cornel Madey Usmaan Kasamila Hussein Miigiye Fukala iyo mas'uuliyiin badan oo kushal dareeran dhinacyadii walla soo dhiibi iyo dhinacii markaas walla la ku wareejiyo oo ah saraakiisha ciidamada iyo ciidamada naftar jobba waa kuwan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo ku warmoon goobta mayna sheegana in wixii iyo markaas lan kusoo talagalay oo nan kusoo beeqeen ciidamada walaalnimo qurbaha jiran si nabadgelyo ah kila wareegoyan oo nan qaal doonaan furunta hadaloojana san ayaa ahaayeen waxaan salaanay anigu ajana ka beesha intii Hussein Miigiye Fukala trigo idan ka qabloonay waan qaadanay dadka aad noogu soo dhiibtay si nadiifnimo way noogu keenaan waxaan waa aragnay iriyan dalban iri aan dalbaneen waa nala soo gada haddana waa ka iri aan gacanta hayno kana asiga ah macal soolarkii macal batriyaashi wixii waa nala soo gaday waxaan mudnaanad mudantii si kadar idinkana rajaynin hadduu ilaahay yiraaho hadda eriyan joogna waxaan joogna waxaan idin ka rabnaa maa inaa qoryaal aan soo gadiina idin ka rabna waxaan idin ka rabnaa anaan idin ka rabaa waxaan wax la cunaayo waa meesha waxa loo baahanya waxa dad laiskaga dhiciya loo baahanya arrinta sida ma taagnaanayso waxa dad laiskaga dhiciya loo baahanya maadaama haddii ay tahay daanka jira haddaad tihiin jaaliyada haddaad tihiin kaga baahannahay inaad si toos aad usoo fiirsataan meeshan toos aad usoo aragtaan maanta ireed noo soo gadda lacagaad noo soo dhibtay waa aragnay baawr idinkaad soo gadeen waa aragnay waa haysanaa marka waxaan idinka rajaynaa insha allah waxaan ku ka weyn waxaan wax ka weyn idinka rajaynaa assalaamu calaykum waraxmatullah alaabtan oo soolarkan iyo batterigiisa iyo infectorkii iyo qalabkii iyo mobile lagu jagreena ayaa had maanta gudoonsiiyeen meesha jira lubeyne oo walaalahayga ah aan anagana ah dugsiga 43aad idinka malatay waxa uga dalka Soomaalida qaybta ahaan soo hadiyadda aadna soo gaartiiseen beesha dareenweyne walaalayaal waan idinka gudoonay annaga oo ah ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed waad dhammaatantihiin sidaa iyo si ka sii fiican ayaan idinka rajaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh hadii ilaahay doono insha allah laag ahaan tusi wixii codsidana lankasagadi haddana lagu wareejiyo soolarkana waakay magaayana iyo batariyadii iyo irbowan lix neef erin codsidana lixdii neef erin sangadni iyo soolar iyo jaajarooje iyo batariyadii waxooda kulli haddii ku wareegoyna hil wareejin way haddii ilaahay doono insha allah saan iyo si ka daran siin karabna hadii ilaahay doono beela jareer weyne insha allah wariye yuusuf dabian telefishinka caalamiga sbtv magaalada kismaayo xaalfadnaas nuujin ayaa ka dhiiday magaalada kismaayo dalka soomaaliya warkaasna ay nin haye isla dabianbe may magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland laga qabaday maalinta naas nuujinta adduunka waxaana kusoo qayb galay dadweyne aad u fara badanyan oo nun badanaayeen haween dadkan oo ahaayeen dad markaasi in badanaaye haween iyo kashalkooyan shan daxaafadood ee ku yaalla magaalada Kismaayo si iyoon karaameen maalinta lan astay naas nuujinta adduunka oo sanad walbana la xusaawo 1-8 munaasabadan ayaa ay soo qaban qaabiyay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland si iyo markaasi inka dhiirigeliyaan
haweenkaasi ilmoojo iyo markaasi nuujiyeen muddo ilaa iyo 2 sano ah. Dadkan oo markaasi kusoo bilaabeen lug magaalada Geesje iyo anka dambeyntii iskiinka kooyan hoteelka weyn oo Lankasaw hotel agan anka dambeyntii ayaa khudbado kusoo jeediyeen mas-uuliyiinta kusoo qayb galay munaasabadda saangniya ahaa ee hadal tiinin waad ogtiin inuu fadhiid noqonayo cunugu uusan horay u kacaynin cunugu dhibaato badan uu marayo fadhigii uusan horay uga istaagaynin aad bayno ku fiican tahay waana boorin aad u fiican waa maalin qiimo leh oo bulshada soomaaliyeed qiimo weyn u leh inagoo isugu nimaadnay inaynu aayadihii qur-aanka ahaa ee alle ina faray iyo xadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu isku baraarujinno oo caruurteena yar yarka ah inta 2 sano laga gaadhay waxaa la isfaro waxa ugu wanaagsan baynu isfaraynaa maanta hooyada waxaa ugu jira caafimaad tiro badan iyo badbaadin cudurkan dilaaga ee hadda adduunka aada looga qaylinayo hooyada nuujisaa ilmaha 2 sano waxay kaga nasiib fiican tahay hooyada aan nuujinin 300 jeer bay kaga fiican tahay in kansar uusan ku dhicin ee ka taagan waxa weeye sanad kasto adduunka waxaa khatar ku jira 78 milyan oo caruura ayaa dhinta naas nuujin la'aan bay u dhintaan 78 milyan oo caruura ayaa adduunka ka dhinta oga dhinta naas nuujin laga daahiyey ilmaha marka ay dhashaan saacad gudahood way naaska lagu siiyaa haddii saacad ay dhaafto khatar dhimashaa cunuga u bilaabanaysa Wariye Yusuf Tabiyamba, Televishinka Caalamiga SB TV, magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Abdulwaare ayaa safarkiisa dibsanka kanagadii ee dalkaasi Belgium. Hadaba warbixin arintaas ay ka hisaabsan tahay in haye wariye macaani oo ninka soo warma uu Johar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Abdulwaare ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Johar caasimadda. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in dowlad goboleedka wajihi doono arrimo badan oo amniga ugu horeeya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in la dardargeli doono barnaamijyada horumarineed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenada, golaha baarlamaanka xildhibaanadiisa, golaha wasiirada, ciidamada qalabka sida, bahda bulshada kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aada ayaan u faraxsanahay inaan maanta anagoo noqod isku wada nimaado sida madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay u sheegeen ilaahayna nabaddaas aan hadda meesha aan joogno aan ku joogno ilaahay noo siyaadiyo guud ahaan haddaan wax yar aan idiin ka warbixiyo safaradii aan ku maqnaa waxa ugu muhiimsanaa safarkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliyeed mudane maxamed cabdullaahi farmaajo la iskugu wada tegey iyo beesha caalamka la iskugu wada tegey magaalada brussels dalka jermanmishe belgium taasoo looga hadlayay iskaashiga iyo waxbada qabsiga ka dhexeeya soomaaliya iyo saaxiibadeeda dhaqaala runtii shirkaasu shir aada muhiim u ah ayuu ahay nabadeynta iyo xaalad ku soo celinta guud ee waddanka runtii waa shirkii ugu horeeya dhihi karaa oo beesha caalamka soomaaliya ay ula hadashay burburkii kadib si dowladnimo oo laga wada hadlo arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii loo soo geli lahaa ama soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd hay-adaha caalamka oo maaliyadda sida IMF-ta bankiga adduunka iyo deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin runtii barnaamijka anagu aan la tagna guud ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleedba wuxuu ahay barnaamij ka turjuma xaaladda waddanka ku sugan yahay dib loo raaco ballamadii hore la galay oo xagga amniga laga galay ama xagga dhaqaalaha laga galay ama xagga doorashooyinka laga galay runtiina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin beesha caalamku waa ku faraxday waana aqbashay barnaamijka aan soo jeedin meeshaasna waxaa kasoo baxay ifafaalo fara badan taasoo aan rajo ka qabno in wakhti dhow soomaaliya ay ku beeri doonto beesha caalamka xagga maaliyadda deynta laga cafi doono fursad aan u heli doono inaan helno mashaariic waaweyn oo wax looga qabta kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka sida korontada sida dekadaha sida muxuu ahaa adeegyada bulshada sida beeraha xoolaha iyo waxbarashada caafimaadka ay ka mid yihiin waad ka warqabtaan wixii hadda ka horreeyay
داق بحياشو وحي داقه هو داي سو مري جيرين هي اده ان جي او يده هي هي اده كليتون لميدكا ومركي بو ريسي او مليون يعني دول انتاس لاك لغو بيرهدو اما لغو كرسونادو ان لا سو مري سيستم كدولد تاسون وحي كترجمي سي دولد نمدا سو اول كاري سفر كاس مركي عن كسون نقوني وحان وقت جوغي حمر اسبوعي لا سو دافي تاسون جوغي لبا ارمود توقل بالحالة الأمنية، أنت حالة أمنية وجبات حقوق لنا وهاي صار، قال هان جدت الحرب، ولا يسكن هاي استا، أو قال هان أننا نوا هاي استا أمك بدنا وطن هاي استنا، بدو قال أنتين، إن شاء الله تعالى سد أقصى ما ظننا، وأهم أمن مرة بأن هدا وصي شيء شكل، وحد أكيد دوتين الطلاق حقوق لي، وأنت أسمع الوضع قبضان، أنا قال وأنا أبغى أنت هاي، إن الودن كين سن نبض وناكسر ورجل اللي سري هاي إن كوضة نوران. أنت كلا توحية تبقل مشاريع هو هاي هول كل كود أنكو جفني أو صار دماري أو قار كود هذا ركتين أيه هو حيسين تود دماري قار كود أيه هذا كجيران هو هبيمنتي وحكم إذا مشروع برلمان أو كنت صار دماري برلمان كده الشباب لا لا ده كحد يتطور في شان أقص الحذاء ونحتوي دي الشباب أو رئيس أو في شان يلا ده حد يتطور حفيش دي الدولة وحد أعطي أعتقد ما هو كلاهما وصلنا لبس الدون دور جد أيمن مهم ومتقع أيمن أخجين الواحد هنتي مشاريع داسة هنتي مهمة كارا نول سيد بده بين كويه وشاري خول بدل النوتال خوش هو هسعة توقع بره الله سعد هو ما له بحر النوتال على رجين إذا أنكو إذا يلا سكبي جحنا كرم هاي سيسنا حق هو برلمان هي حق فلين انتبه إن الأمن هو حق قبلنا مشاريع هذا هو حق قبلنا مبادئ هو حق قبلنا وحسوسات هو حق قبلنا سنة رشدت كان مثلنا هو حسين بالدلال مع نحمي حاجي اس بي تي في بنام بحيا كدي حرياش قحوتي غدداب وركاسنا ايني غاية ورينا مختار كان بعوس قار كميد اي واح قرد كا ايو دلن يرادا كنول حريدا قحوتي غدداب وهاك جيدان دولد ديگانيت كا سومالي ايتوبيا يا سياسة داك هاك جرين كا اي دولد ديگان كا اسمامول كا سومالي ايتوبيا يا كشيغن اني الشعب كا كدقن قبل كا افدر اي انكو انهلوين حقوق دي ايو كلاهاين دولد ديگانيت كا سومالي دا ايتوبيا سلمركاسن باق ايو اندروين دولد دا ايتوبيا يو مامولك ديغان كا هلكا يو كجيران كا عدان سياسيزيد واك عصبونا دي قبل كا محانكا هلا يا دقمدا باري يبكا كدع شالي دقمدا باري سان لسو عنا شالي وحي كوري نبات بهيت شالي وحي سكوه وين لهيلا دي باري انا ايكا هلان حقوق دي مسير قوضا يكوليين دولد دا دولد دا ديغان سماري توبيا لان يراد مركي سوابولين المظاهرات نبالقرياء سومريين ودوين كي سوفي عمو سومرين waxaa loo geystay dhibaatooyin aad badan dadkaas waa dad oo hadda waxa jira dhaawac ah dhalinyaro dhaawac jirta dhalinyaro gacmaha laga jabiyay ba jirta wax xabsi ku jira meelaha kale xirir leh oo isgarriinta waa laga joojiyay marka waxa ka codsanayna dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya in degmadaas iyo dadkaas dhibaatooyin loo geystay in si dhaqso badan looga dul qaado bandooga la saaray ee ah war isgarriinta iyo shaqooyinkoodu laga hakiyay cadaalad darada maanta anaga ka amaneyna صدّن كسنة كلّ الكورس لا يسوسعت. رحكوش يا قبل كاو ركوفة ده مسافة لك كن يلا بقول أو كيلومتر أو سكوير. رولك أنت على حليلي وحال قبل صدّن سنة أيام سمر هاي أن نبات كسرنا لا أن حوينا كسر ماشة سمر أن نبات كلنا لا أن ولي معارضين أن حكومة ما تلاش غيني صدّن كهذا النبات أن أن حوينا كسر ماشة كلش غيني أيام وين مرهن ما تمرك إنا عبادان خرارك أي درب ما تها وحن ما أنت أنك عبنا إنا وضد كي يهري يعني قبل أنك علينا أنك عبنا إنا دبتنا كده في قبل كافدر خاصة عدد المويين كاتد كأد لو دبتي وحن أهين ضد كهذا هي كافدر ضد كأطول قاتا يعني واحد كست أو قبل كمارته لصوص أو ليس أضيتها عنصر وحن أجن هي الله ماشين جبنا أن حقيقة أنا أجن هي إذا ما دم يبلس إن لو بيرا أنشور ترى أبلاء كريه لا يقع وحن صدق وين يا رئيس الوزراء إيطوبيا يسبدل كقوة ضو قيمة هبضن وان صدق وين إن رئيس الوزراء أبي أحمد وصدق وين ما تبيش مسكومة ما تبيش مسكومة معناي
dhibaatada jirta ee gobolka Afdheer haysata. Gobolka Afdheer wuxuu horumarkii gobollada kale sida ay u horumarsan yihiin oo ma horumarsan. Waxaa loo diiday wadooyinkii iyo jidadkii laamiga ah goday markii la keenay. Waxaa dhibaato badan ka jirta oo go'an oo la ii sheegay. Aniga abtiga inuu caawa dhaawac yahay meel aan kala hadal aan lahay. Dhibaatada dhexaadar ee ka dhacday magaalada Baarey baan ka hadlayaa. anigu ma dhahayo Afdheer iyo meel heblaayo, laakiin dhibaatada Baarey haysata waa wax ugu weyn. Wayna aad iyo aad bay ugu weynaatay. Waxaana jecelahay dadka bani aadan hadduu yahayna qofku wax gaadhay inuu la ogaado. qofku wax ku dhacay oo dhiba inuu qofkiisa walaalkiisa ula sahlo naad waag male. dadku waa la laayay, waxay ku sugan yihiin. yaa caalamka waxaan u sheegaynaa, Ethiopia nooma sheegayna, cudur baa nooma sheegayna, caalamka waxaan u sheegaynaa dhibaatada haysata magaalada Baarey in laga dulqaado. si kastaba aadee baaqan iyo ay mid iyo dadyowganka dalbadooyan in iyo ka helan xuquuqdii aas-aasiga ka laayan deegaanka Soomaali Itoobiya iyo in iyo dadka ka bogaadiyan isbeddelka siyaasadeed ee dalka. Mukhtar Xasan Mukhtar Kambicos, Telefishinka Caalamiga SB TV, degmada Dadaab. waa yahay daawadayaal, intaasna mayn idin kala socdaytana Telefishinka Caalamiga SB TV studio dhexe markaas heesingu ko ee dalka Mareykanka. guud ahaan warbiximaha ayaa heegasa ka afjaraan haddana may gudagalaan ee barnaamijka SB TV. barnaamijka SB TV toddobaadkan daawadayaal aan haysan ka targalnay ayaa may ka mid ayay maysheenoy dhalinyarta qurba joogta in ayaga farax ka baxaan. haddaba dood arrintaas ay ka xisaabsan tahay marka toddobaadkan seen ka targalnay waana seen la falanqay doon aan iyo wariye mudka. bal daawadayaal soo dhawaada. haddana marka may gudagalaan ee barnaamijkayna SB TV oo toddobaadlaha anaga markaas ay seen ka targalnay haddaba ay ila fadhiya meelaan wariye mudka iyo malay madow. may ka bilaabay markii ku horeeyay wariye mudka arrintaasi to wali kalay dhalinyarta qurbaha oo markaa fasahaado arrintaasi to may sheenayd hal ila ma ka dhab. hal ila ma arrimaha oo ka saabsan dhalinyarta ama ilmaha Mareykanka fadaroobayaan. hal ila ma haddii aan dhaho horta number 1 aad way, number 2 na aw ku way. marka may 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 macnaha kala taa horta ay may gaadaan markii ku horeeyay awka ka bilaabana aad anin dambeyto awku may kala hada kor in asaga macnaha arantaas ay to ka gaabiyo awku may usu qayb ka leeyo ilmaha ina usu in la sheekaysana ilmaha ina was in wal in aan sheegna ilmaha ina usu waanina ilmo ina saaxib aan ka dhigana usu ka mashquulo bis danasho gaarka ehle ina usu ka mashquulo dollar la bursudo bis kooyo dhiifudo haddana sakoho shaqala unroro meninku kooyo walle aamo tv la deysado haddana roro le marka taasa sheenayto. okay saawayd sanagadaan marka malay adeekii sanagade arantaasay to sidaan dhigti way marka adeegana may ka dhaalahayti anagoo markaas ay wariye mudka aramoogi usa sheegi oo wali marka ka gaabsadaan oo bal adeega arantaas ay may ka dhaalahayti adana fikrada aan baahagna may sheeno arantaas haddii oo maanaa naagta iyo ninka bashalbeena si la weele may ku wadda markii iyo shalbeen naagtii dhal intaas may dhaan unku yaraan 8 dhalood amal qaftay qoftan la furiba ay waanee dhaloogas aw ku maana miningamba ma koy karto la dhay bilkiliyeenba maana ka dhay number 1 ba aad way ka dhay number 2 okay sanagadaan number 1 hadii aad ay tahay number 2 marka doogu macnaan may rabayna fahamo macnaa aw korta ma la sheekay sidoo ilmo yaani taasi ya sheenoyte dhalinyar inta ina fasaxada okay bal asigana ma lay madow wara way fikradis marka asigana taas wali kalay way may dhay hadii ilmo macnaha shalbahan ay lambahayna wal baro saas maayna dooga laakiin aad bina wal barto lambaanay maadaama aad ilmo ka hor haysata soomaa laakiin imay wal bar wayti horta maalinka kuway ba mininka aad ka eta ma aad way aw ku sambare ma imbo shaga imbo ee awr sa shaga waqti ku zub bistis way neebsi imbaanya dal wal ma bar karo soomaa laakiin maamadan waqti oo inaankan oo iskool ku kuyo baaqshe ina barto inaanka way ashar la sasi ee hadii ma kasoyto inaanka kaso labo way warsudo warsuto ina la ili kalmo inaankas buu yadi la dhowata buu kare oo laakiin hadii inaanka iskool ku kooyi baaqshe alambaarne way ki jira ay baare okay waay mudka aan kanagaday haye marka adiga tan adiga eed marka rabta inaadan ka hadalo oo lamada eto dhanka maamada eegshe may eto malay saasan dhahay
oo ilmaha aad leh haddii haysata weli haddii aad qof karta lata oo firfircoon furfuruun ata ilmaha badbaadi karta haddii aaw kula siiyona aaw fayl haduusu ayuusana ilmaha badbaadi kara ay la-aan marka qasab ma ee in aadi aaw kula isla helo marka haddaba may aragoyna ilmu oo caawshona inala roogayno oo waxbarashada ka faylan yahan oo edab ii naamusna leeyahan oo dhowno hagaajisan yahan oo waayo aadi iyo ka dadaalayd iyo ilmu may jirtee oo aadi caawsho baroogaanba oo duurka iska galeenba oo fangaraar nagadeen kastay ama kasrid nagadeen marka iyo ilmu may jirtee oo aadi aaw ka shalbahan oo aadi haysata ama aaw ka haysata oo yukar saasoo kale ayaa suuq nagadeen marka may la dhowo may lan eenee marka dee haddii aawsho ruugayna saama nagad fadne ama haddii aas ruugayna saama nagad fadne marka arrinta taas ka weynta way kastay marka shaqa ma iska leeyahay tona may sheeno inta haddana aadi aaw ku bays gabeena ruugina haddii uu barbaleem dhan ma ka jiro may sheeno inta aaw ku waqti dhalo oo power saaro aad may dhowday dhaloogay aananato in dhaaf may dhaloogay oo dido rabta inaan goqteys ay tawaran hale marka taas may ku siyaasa macna inaan ka hortis in la ka dhana arrimaha noo aasayto oo kale isagoo marka dayow maana in asiga naftarshe ba aadis ba maana gaashaan ka dhigado hadhow aaw ku maana duushi inta badan ba la iifay bartilmaameedkaas ay tahay may kamad ay aadi aaw isqaban wan hal meel isla ruuxo ilmaha duurka galooyan halaawa kamad ah sida damalay mudo istilmaame taas kuwaas waxyaas oo kamad ah ba inaan ka nas janus aan helo inaan isbaxsado sawi marka hadaba sidoon la socotaan qurbaha markii la kooyay dhowr jeera aragteen dadyow fara badan ayaa ka calaancalay khadadka iyo social media ayagoo markaasay sheegayaan ilmahii ayaa markaa noo fasahaadeen qaar duurka galeen qaarna guri baa iskaga qaaday marka arrimaha noocaas oo kale sidii ula socotaanna dowlad iyo yaala meela Mareykanka marka ilmaha idinka may ka dhaalahaytan hal ilama wariye mudka hal ilama haddana ka dhaho horta number 1 aadi aaw ka ilmahan may la fadooy horta ina iyo diinta ka tarbiyeeyaan oo diinta baran dhaqansho baran luuqadiyo baran may aragaas ay aaw oo mininka isla ruugan ilmihii baaba af ingiriis la ila waramo meelihi mininka af ingiriis lan ka reeb fadi usba ka hadalooy ba aadi aaw iyo ba ka hadalooy marka inaan ka seetay ay duurka galiyo ay dhumiyo number 1 waalidka dhumiyo marka horta number 1 may la fadooy luuqadis inaanka inaas haysto la baro number 2 ina diintis haysto number 3 ina dhaqanshan haysto la baro la tarbiyo culimadan in badan ba ka hadalayn in ilmaha diinta lan ka dadaalo masaajidada la jeeyo salaada ila dukudo markii iskuulka kooyan haye iskuulka kooytana haye baagtin dhikada horka dukuda la dhowo maqrab la dukuda haye maqrab la deeri dukuda la dhowo casri isha dukuda la dhowo salaad subax markad in kiido oo iskuulka is diyaariyo iyo iskuulka aan banab ina dukuda la dhato marka tarbiyeynta noocaas oo kali la fadooyo ina oo maamada ka qayb qaadato ama maamada kali lama mudeega naftar shee oo ida usul leeyah naftar shee ba ina qayb ka qaado la raayo kijire usumaayn kijiraade gaas may dhaan dhaloon power shee dhan usu haa ina usu absisi oo sambere salaad iyo walaan ku bujgare on waage oo Soomaaliya la ruugay awoodano iyo awoogano banti koya koya ni dhahan unti oo ashad alanka diirn alandirne maanto maanto di ahay ti adu wal aan jirayna la noo mashquuliyay naasta dheere iyo walaan lakiin ka sheeko aad duurku waqti aad udun booyde ba maanaadi baqsooyde ba ama walbun sameeyase may la rabay dadkan waqti oo dhalo iskoolku kuuna aaw ku fadheeda us wal aan sheego lambaany kasta aad iyo aad iyo aaw ku ba may lambaany ta jikina jl ina dhalo she jl yena tusiyona lambaany kasta adin lamas ba la waa marka ma isle mid kale la mayna mal isdhaah kormiya maana haddee dhalinyarada hata maana fasahaadka farax badan ma isheeno maana inta badan mal isdhaah kormiya markii oo waalidka ama aawka ilmo naftar sheba asiga friendly in lahayn ama sida qof saaxib shee amal ah ilaa markii hada inaan ka saaxib ka amal mutid maana tusido in aad yani qof oo iska level amal ah tan la tusido inaan ka marka furfurnaade mail kiyaabe sarti sata ina kin sheego yani dad saaxib amal ah inoo maana hadhowti mail kiyaabe inaan ka
si ee saamiska ogaadna si amalnimada tusiido maanaha inaanka ina yacni eedi eed baan tusiido in adiga qof saaxiibka camal ah haddii taas amal aad ka gaabudo oo kal maanaha inaanka ka fiigo ilaan ilma may jirana markii oo lala hadalaba horley ka fiigaan kaga baa okay banayba hitler oo nagadii amal ka dhahayaan jiray oo mayba doodiska badan marka haddii waalidka ama sadaada aaw oo kal inta badan sidii uu socona aawka iyo hanu ya eedi eed hadalshe strongan ay aada la ifo maadaama isku urbeybeyata laakiin awqadi hadaladiisa inta badan strongly ahaada inaankiina ka fiigoy mal isdhaac kormi arrintaas intaas mal isdhaac karo waayo dad badan aragnay oo aw ku kulul yahay oo ilmahaas ma toosan wanaagsanaadeen iyo dad badan aragnay aadiyo kulul oo ilmahaas deyteyna jid badan ku toosan waayo isurta ilmahaaneytay iskada dhal leh horta maan faa'o kastay ya iskada dhal ani toosiye ilaahay ma ka dhana marka qof kastoo dhalado qof kastoo dhalado gaal ahaado muslim ahaado horta diin islaam la ka dhalado ay dadka dhanba marka wiinado leh jidka toosan ama jidka qaloocan qaadado in kastay sidii culimada nin sheegay waayo hadii inaanka madasho sa taago oo meel jidka qaloocan la ka tarbiyo oo saas ba ka bay ku dhumiba hadii oo madasho sa taago oo la ka tarbiyo la ka tawbaran jidka muslimnimada islaamnimada la ka tawbaran oo saas ba muslimka nagaade marka dibada oo waalidinta dad toosan ahayna aadana ma toosas laakiin di waalidinta dad toosan oo diinta ka dadaalo ay aadana toosas way marka su'aasha hadii ana san nagaado ma yahay tii inaanka friendly ila nagade at the same time haddana inaad kululuna inaad tusto way inaad ku absado waayo binaadanka bi kulula ka dhali kastino marka qabow banaan u soo natiijo ama naxariis ma ka lahay kastay dantisba maayba marka qabow buntu isku aroo si kasta kiin tijaabiya wana koosha badaya ki approve gareeyo inaad laciif aad kastay marka marna kuleel muuji qabobna muuji marka usna aftarshab ha koo wareero xaalada ama dhaqankaba hasheen waayo nin iyo naag waliba ahaataba aya may dhaahay teed hal kelmadna yaale kelmadi yaale may way dhalo iskoolka ka sahilaabayo iskoolku may la dhooy aawka haddii kiisa anaanada sa sheekh aada haddii koo qayliito sa sheekh maana kaas le ugsunya maana way aada sheegoy deba ma ugaada kastee laakiin haddii oo adii sambare doogi ada wahaysinta u socota ada oo sheeku adan hayte sambare inaanka ina tooso dhiyaasa laakiin iskoolku way la kasadhay haddii duukalba galabta waqti uu sukuubi ada warbaan hayayne usumay ugaada iskoolku way la sheego le ugaa inaanka lama kisidah kelmad le leeyo sideedas kelmad ma alinka way san sheego qaadi minisho oo alanka waaniyayne walba alanka sheegayne hadhow may gaayada tii iskoolka gaayada bas way kan dhamaatay ol magayalo marka taas maana may nasdhe maana in mananka ad ad lanka dhawaabo joogay inaanka ina asay arimaha asay toban ka dadalo mal dhakara iskuulka ilmo la ka baadiyo ay hortaas qaladan aragay ana ad adna san ku horjeed waayo ana iskuulka shaqeeyay wali ka dhiyooyin aragoway waayo iskuulka naftarshaba tarbiyeynta ilmaha iya nambarshaba number 2 ka ay number 1 mananka way number 2 iskuulka sidaan naftarkeenu la socda aan aray marka iskuulka dhaqan walbo wanaagsan iya lan sheego lambaroy asi ahaatee maylanka dhameystiro ee sheekooyinka gaaban iyo lanka dhameystiro laakiin dhameystirka seetay hadii uu inaanka maninku kooyo adina qaybta hadii banaan aad wal ku shub waayto haddii tii banaanka saaxiibadiisan ku shubeen ama banaanka iskuulka ama saaxiibada iskuulka isla dhigdoon wal isku shubo kaas umba qaadee laakiin eed mal saari kara boqolkiiba boqol iskuulka iska lay mal dhe kara taasaytay waayo iskuulku naftarshaba tarbiyeynta iyo kamad atabay marka kaalinta dhiminta iskuulka gaasir usuka dhigo may la fado ada dhameystirto way taas fahamni ee qurbaha dhibaatada yaala lanka hadalo markii hada qurbaha la kareebo markii aniga qaxooti samarni qurbahootigu bu qurbaha kamid ay ilaa markii dalka Soomaaliya laga subo wixii ka sii sheesay baad qurbaha way sidoo la socona he qaxootigana bal ka warama markii la roogay ilaa qaxootiga xaaladda ila arkana dadku nool jira to unana samarni to hadana la maroyo jirta marka ilmaha noocaasi toona may la ka dhahay higa
ما قحوتiga iyo meeshan wadan oo shal duwan yahay dhaqan gooni leh diin gooni sharci gooni la soo dhagamay way aan qaxootiga aan marka dawladda waalidiinta culays ma saarayna inaan hadii aananadaaya hadii aanan ka rabaan in dawladda aan diiwaanna askar faanyo fuuja iyo ku toosi jiraan inaanka usoo gamoon ay la keensanaga laakiin inta ma jirto way faantay inta waxa waaye dawladda naftarshada Mareykanka may way lafta dhur ludu dhur iyo ka dhax jirtay marka inaankiina ina xuquuqdis ilaalido iyo dawladda ka qasbanta waalidkiina xuquuqdis ina ilaalido iyo dawladda ka qasbanta iyo ina is ilaaliyaan hadana iyo dawladda ka qasbanta marka intii qof kasto boo qof kale qof kale intu xishmeeyo iyo inaankii dhatanka faa'iideysado jaalas aan aragoy way doqonnimo baan hadhow dambaan dhaayay maamulis faa'iido ma ka helaa marka een hadaay afrika qaxootiyashaasaytay een abtiga ama adeerka ama abuuka ama ama eedada ama wararka qof kale qofkii waalidkiina qof kale qofkii hataa macallinka dugsiga hadii banaanka soo aro lama dhakanaysa kingiri ay roroids oo tumaninka koowaas hadii maninka koowaadna hebelo si dhow dhatan laakiin ka daraay marka een dalka Soomaaliya iyo qaxootiga was different saas oo wiin way een fahmi markii hadana qurbaha sagnaagano een hada sidoon la socodo horta een dugsigaala een Ohio inta badan faaliyan sidoon la socoto een door jeerna dadweynaha televisionka caalamiga SBTV ka day dan ilmooyin far badan aragnay aad iyo aad quraanka kariimka ka hadalaya ma sha Allah hataa ba dhamaayay maqaar ee ma sha Allah ee heer sare ka deere ha runtii walaal yaa ma sha Allah way hal wada hadii la fiiriyo Ohio dad badan may aragay in guuro aramahaas ay to dartiyo ya aragnay kasi gudub dad badan ya may jire ee Mareykanka ka shalno ila nin walba waxay mun guuro koro nin walba may way wadama aan gobol yaal yashal degan ganacsi isha socda adduunyo isha socdaan sidii maana in lan ka faa'iideysto waa barnaamijka sidii anaga aan socon maana may leh een yaani een Ohio waa mid ina qof maana ina un guuro mid kale ana dadka qaarsho may si jeediyana sidii anaga la socon ay arma bulshadu anan ka dheeweyna dad qaarsho may soo biyaana markay inaanka deero tumni koosan ama tumni lama sana in waalidka ma aw ku jeeyo een magaalada Mombasa ama Nairobi asagoo inaankaas ay too ka faa'iideeyo tacliinta sare oo markaas sidii asagana heer anka deero marka arantaas ay too een balki lacagta miya maanaha een maleemado wasiye marka dadka ina ay inta badan tahay galiyaan dadka kal tihigeliyo weena laakin uno mambadano maana dadka kal mambadanyena dalooshe gujiyo weena kabiilo weena wal barasho iyo diinta iyo tan gaalo babar weena aray laakin oo jeeyo imiya Kenya jeeyo im Kenya hadu koorna may dheegay anigoo birkas jire maana FBI ya babati dad andas ru eena mal walaati iyo balayr hiri la sheegay kale idan dambena dibabari walaas ma jiro layday kolayto arsaafadad lahayd ah duu afadad leh marka arantaas adiga wariyay mudka may ka dhaal lahayd oo inta badan oo dadka fikirada noocaasay dad badan ama ana ka lama qalbiyaayo kastay marka may ka dhaafaday ana may ka dhaafaday horta bulsho kasta meel iyo ku nool yahay emosho een mas'uuliyadiyo in ay ka fikiraan iyo mustaqbalsho ee deeda muhiim ah ma ay qofku inuu soo haayo la inuu un guuro ama mansoor la inuu un guuro sababta dugsiga ku furin dugsiga ku furin dad afurade dad ka shaqeey maskax badan ku dhunti qaas badan ka bahay marka dib bulshada inta deganta sida Vermont oo kale ayay kala rabaan is xilqaaman hadii macallin qawaayn hata may la fado isteedid kale in ay ka shaqaa ka sheentadan oo la soo guuriyo macallinka reer la dhisoo sharxana een lan diyaariyo ilaan inta badan dadka saasa soo biyooya Soomaalina ahay tii bombadiye jilb iyo jamaama macallin oo la qasheeyo dhinacaas bay dhamar ee xamar dhoweyd la qasheeyo oo naag lan Rusiya oo manin lan dhisaa oo biilshana meel lan saaro marka aadna inaan ka mustaqbalsho diinta sadii laakiin hagaajiyo fadooyto waalidka bay la fadoo inuu soo fadhiga ka ho jeebsho guuro macallinka fadhiisiyo laakiin macallin 8 hours lagu sugooy oo warehouse lagu sugooy ama house keeping lagu sugooy sabti ahad la ilaan ka keenay ka dhay wal ma keen bar kale sabti ah sabtida waxaad oo mar quraan aqriyo balan lan ku weere bahi ba usba jirba sabtida kale noo islaandis ba xanuun santo ba sabtida kale noo usba noogi taayir ay sabtida kale may ba kale aan ma ba ka deero ba aan safar aan bay marka inaan ka galab galab taslat shan 15 shan 15 sheka galaasa wana hadoo dambana may bilaabadaas inaa soo ada iyo usub usku horkooyta marka dhibaatooyinka dadka oo
إلا وإلا بلد كان يتي دوكس كواي يعني من يوم غورة من موجة هيك جي دهو تاس خلاص ما أعرف يعني هذه طبعاً فاميلي هذه بلد كدقن يعني طبعاً كاس فاميل من بقول دولار لهذه كقارة ما كون دولار وين كون دولار ما علين كشغالة كرام ما علين كشاك نام ومباهو با كون دولار وسوي هاوس وسكهل فدي هذا بس يويت الديار يويت أما بقول يكون تون كده يكون يشان بقول دولار هقاعدة بشي أنت أصلاً وكفل أنت بلكن هذه أو jeebka aad ma suugo dhato haddii wixii aad geeg ma suugto bari ka maalanka halaagayaan waa yahay daawadiyal barnaamijka ka dheerado inay daawadiyal ena runtii hal ila ma haday aan ka dhano ba inta say ka saaf jaraayni balse wararka iska badanyaan sidii uu la socotaan barnaamijyada noocaan oo kala marka la yeesheen qabada doona sidii oo marka aan ka faa'iideysataan sidii marka ena dhalinyartana ayayna may kocodsadaan in barnaamijyada noocaan ee ADAD aan ka foojignaadaan oo indaysadaan marka waalidinta dhibaatooyinka ay ka hayaan sidii ay yarayaan dadweynaha waalidinta ayayna may la kocodsaday arimaha noocaan oo kale sidii ayagana marka indaysadaan barnaamijyada noocaan ayagana ka faa'iideysadaan sida maamada iyo caawka lamada meelba runtii een barnaamijyada noocaan ah si lama jibaaray doon si dadweynaha ka qayb qaada ama ka faa'iideysadaan meel walba caalamka shan suganyam barnaamijkayna oo gaaban SBTV iyo todobaadka ayaa inta ka gabagabeeyaan guud ahaan warka todobaadla ayaa intaas kaagi warkana si toos ay siin soo siiyay anuga Muqtar America iyo Madina Ibrahim wararka isniga todobaadkan ka daysadaa telefishanka caalamiga SBTV intaas ay ku dhon hadii adiga markaas in ka hirmaayna telefishanka caalamiga SBTV subscribe lab share gray si toosna webkayna markaas ay banlawood.tv nin kala saxriir hadii adiga ku sugunta deegaamada anaga ku sugana ee Vermontana channel 15 ayaan in ka daysadaa sida hadda ay tahay markaas ay nin daysadayto marka aniga iyo baaba maysin lana sidaas iyo nabad galiyo.